بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاوضيال سودو هذا هو بحل ميديا 24 هل كيني يور كيني من كوضا سعونينا ما تمحا عصب سيدا اي نوغين ديار قروغا الوجري ديار قروغا سوى النوعي محاقب سومي هل كيوح مريان سيجوكتا هذا هل كان واحد ناتان واحد كيه لسان واحبضا وإنفورميشن ديار قروقة وحينين بدن سويدينيني داو ضيال فير سوماني لانو وحينين بدن سويدينيني محا حكومة دو تلابة وغادي ويدي محا ين هدية بكرني غو ين عيدا مدقران كتلابة وغادي وايين ين محا لوغة شوابي وايي ين وحي een maxalliga ah hada 28kii ogos een ciidanka guuraya een lagu sameeyay waxa soo dhan een su'aalo aad iyo aad la soo diini lahayn een huntiina een bulshada reer Soomaaliland ay jawaab een ka doonaysay laakiin waxaan een dadka intiisa badan qorshaha ku darin Soomaaliland waa qaran waa jamhuuriyad waa xukuumad waa dowlad ma aha qabiil inta geel laga dhacay markiiba qoryaha soo urursanaysa isla markaana say geelii laga dhacay u soo ceshan lahay waa arrimaha qabaa'ilka waa habdhaqanka ay dadka cadowgeena jamhuuriyadda Soomaaliland ku shaqeeyaan حب قبيلة طلع أي طلع أي طلع أي مركا وحس وحتي مريد السؤال لأن كتير معها وح هدي أبو كان يقول بقمة إن إيو كلتر كي إن إيو بقى كحكومة إيو الدولة عصرية كتير أنا معها دولته حكومة تشمريد السؤال لأن وحي دراسات كسبين السين وحي دعي وحي دراسات كسبين السين سيدة أدعين waxay daraasad ku sameynaysay halkii wax ka khaldameen khubro ciidan oo khubro ah ayaa in muddo arrikan ku mashquulsanayd innagoo arkaynay in dee cadow fara badan oo qabaa'ilaho jabcadaaho argagixise aho aan yacni sumcad iyo sharaf iyo karaamo midna dhowranayn dee ay meesha yaacayeen haddana jamhuuriyadda Soomaaliland tii sidaa ula dhiyalgarayn lahayd معها ee waxay sameeyaysaa qorshihii ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland na sidii ugu ilaalin lahayd waxyaabahi maalmaha dhacayna ay xalka ugu dambeeyay ugu wanaagsan ay u gaari lahayd waxaan meesha yaacayaa waa dad Soomaaliyeed oo magacay doonaan baahsitaan waa dad Soomaaliyeed naxariis bay nooga baahan yihiin dhaqaatim kuwan qabqabanay ee hore iyagoo maxaabiis oo maxaa la yiraahdaa aan jamhuuriyadda Soomaaliland u dhalaninay dad soo duulay ahaa ay qabqabanay waa ogtihiin jeelasha burco iyo mandheere ay ku jiraan lagu xanaaneeyaa markaas Soomaaliland naxariista ay raadinaysay ayaa halka gaarsiisay markaa khubradii ciidan ee arrinkan loo diray ee muddada kasoo shaqeynayay ee muddada xogta soo raadinayay runtii daraasad aad iyo aad u wanaagsan bay keeneen dagaalka Soomaaliland qaadaysay aynu ka sugeynay ee ay bulshada Soomaaliland sugeysaana ma aha dagaal jabhadeed ama dagaal maxaa la yiraahdaa bulsho lagu leenayo ama dagaal yacni ki noocii cararka ahaa ma aha Soomaaliland waxay isu diyaarisay dagaal digital ah qorsheeduna waxa weeyaan in ay sameyso dagaal qorsheysan farsameysan qof bini aadana oo nool oo magaca Soomaaliyeed ku aftirsanada aan lagu dilin maxbuusnimo in lagu qabto mooyaane qorshaha Soomaaliland sameysay waxa weeyaan wax la yidhaahdo inay army destroyed inay burburiso xalaale iyo wixii hub ah inay burburiso Soomaaliland qorshaysan duulaanka ay qaadayso ee u qorshaysan ee qorsheheedu yahay ee ay muddada kasoo shaqeynaysay waxa weeyaan keliya in ay destroy garayso
وحلاله إيه وحي هو سيدتي إيه وحي أرجعحيس سيدتي إيه حدودها سومالي لان سوى قلي إيه وحي أي سومالي لان لحيدة قعنتو ذا قريبا نادام أنا حوق باهني سومالي لان إن دستروي لو سمالي سي أسري سن وفر سمي سن وحي سومالي لان قرشي سي إن آني كيومن بين وف بين آدنا وصومالي كو أبتر سادا ليش في دور ما حكي مادي أنا قعدت سومال لان كل من لكن لقبته سوى محبوسة لحنانة يو هدو من هالكي سوى خلد دي اللغة سوى دري دبلو عليه سوى نول محكا عشر لورد يو سومال لان دقال كي القادسة تطفر بضان عيا يعني وحا اي اسويدين يعني maxaa dagaal loo qaadayaa maxaa dad loo leenayaa maxaa sida loo yeelayaa maxaa waxa sida dad isweydiiray ee maxaa loo sheeg sheegayaa kulli su'aalo fara badan ba soo noqonaya laakiin waxa idin sheegayna ee dagaalka la qaadaya inaanu ahayn mid waqtigiisa saacadiisa la ogyahay inaanu ahayn mid cid lagu dilayo inaanu ahayn mid deegaan lagu burburinayo و digital sandwich حول سومالي لان دمان وحنتا ميل الله يا ميل و نين قريسيتا يا ميد غارفوشن يا ميد هويسني تاغي يحي حولي سومالي كلا سوتا ساعدا ان دي شيغي و قري يحي هلكو تاغي و تاغو و يعني و وش كل كريسنت halka uu ku jirana way record kareysan tahay nin kasta oo ciidana nin kasta oo hubaysan nin kasta oo gaari ciidee hubaysan saaran mid kasta waa kamarad baa soo haysa saad soo haysa qorshaha Soomaaliland dhigtay ee ay muddada kasoo shaqeynaysay ee ay sida cilmiyeysan uga soo shaqeysay ee ay sida farsameysan uga soo shaqeysay ee ay dalkeeda iyo dadkeeda ku difaacaysa ilaa lasaanood waa dalkeenii iyo dadkeenii oo cadow dul fadhiistay waxa weeyaan yani waa digital hawada ayaa laga socdaa only waxa weeyaan yani army destroyer waxa la burburinayaa wixii hub ah wixii hub la burburinayaa wixii hub yani maxaa la yiraahdaa yani gacanta lagu qabanaya la burburinaya waxa la target gareynaya oo ilaa imankala dusha laga la socdaa la daawanaya meel kasta wax yaalo shay ku abtirsada hub daraasadaas waa la soo dhameysay bini aadan magaca Soomaalida ku abtirsadana naftiisa waa la ilaalinaya insha Allah qorshaha Soomaaliland dhigtay ee ku hawlgelayso ee ku dagaal gelayso ee saacadda uu doono dhici kara ee aan maanta waxba ka dhinayn waxa weeye taan idin sheegay wataa qorshaysan irahaan qorshaysan qorshe ahaan qorshaysan equipment ahaan u diyaar ah keliya army destroyer laga dhigayo وما باهرين هوب أنو قبصة نقول لي عيان وما باهرين محال إلى هذا أين إن إذا إنو الله ينو وما باهرين مقالة أين إسكو قبنو أو دفكيني يدلكيني قده هيسا لكن وحن سمعين عنا وعيدك سمعين لأن سمعين عنا إن أو شاي كستا أو كو أبتر سادا هوب هل كيسا كو قبو إمن كانا جيبي جيدا بساسا دوش الله غايا حبد بيو غورنطا نب كستا ميشو يال وقرنت حدي حتى اسكت ضيع يعني يا عان دوش على قرصة إن شاء الله سمعني الآن ادمو حليا لا ينسو ضد ضنبا إلى يعني وركي دي شرعته سوع اللي يمحى يعني دبوني وتوم بهني يعني تحس هذه الشيء سمعني الآن وما قرش يسنا إن عد ليسو وما قرش يسنا إن الدجال أي magaalo ku dibinaysa ama ay bini'aadam wax ku yeelaynaysa ay sameyso kaliya waxay baabi'inaysaa hubka
si casri ah ayuu baabi'inaysa. Riixada meelaha maqli doonin, jabhada meelaha yaacaysa aan maqli doonin, huwan kismaayo ka tibaa dib aydan maqli doonin, sheekadaas buu soo dhammaatay. Haddii yaacaana wixii yaaca dad ahaan loo dili maayo ee hubkooda la gubaya. Haddii halka ay joogaan iminka lagu ogyahayna sideedun baa loo istaroogareeraya. Marka qorshaha Soomaaliland degtay ee ay muddada ka shaqaynaysay ee qorsheynaysay ee bulshada reer Soomaaliland raagsateen waa kaa ma nihin dad qabiil ah oo yaacayo oo reer Helbank ka soo aargoosanayna iyo reer Helbank ka aargoosanayna ma nihin dowlad baynaa. Dowladna balaan iyo qorshe ayay ku hawlgashaa hadday doonto sannadaha qaadato. Dowladdu waa inay istaraatiijiyad iyo qorshe ay leedahay qorshahan ku hawlgashaa. Dowladdu waa inay isku daydaa inay deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo bulsho ahaanna badbaadiso cadowgana ka dhex qabqabato. Dowladdu waa inay isku daydaa in ay maalka, xoolaha, hantida, nafta intaba badbaadiso, laakiin ay cadowga iyagoo nool nool qabqabato, hubka ay sitaana burburiso. Soomaaliland qor yaro ay dad soo furato uma baahna, laakiin halkiisay ku gubaysaa, halkiisay ku burburinaysaa. Kii sitayna waa arki doonaa dhaxal xumada uu ka qaado. Soomaalilandna xuduudaheedana way sugaysaa, qarankeedana way ilaashanaysaa, dadkeedii la khalday ee lagu xadgudbay na way insha allah siday ahaydba u dhaqaysaa haddii alla ka dhigo. Ma jiri doono ciidan qaran ama waxaa leeyahay ciidan beeleed oo beel ahaan haddii aan dee iyaga beel kusoo duulin oo aanay isdifaacayni dee waxa weeyaan waa beesheeda. Laakiin qaran, ciidan qaran oo tababaran oo qorsheysan oo farsamaysan oo cir iyo dhulba iminka khadkiisi u jeexan yahay, shay kasta oo hub ahayna halka uu yaallo maanta og, ayaa hawsha fulinaya. Hubkay baabi'inayaan, way distroy garaynayaan. Soomaaliland uma baahna huba waxaa la yidhahdaa inay qoryo yaryar oo cid kasoo furato. Qori kasta iyo hub kasta iyo wax kasta halkaa lala soo galay ama argagixisa sidatay ama huwa sidatay ama mid nacasnima keentay halkaa ugsatay waa la burburinayaa. Halkeeda lagu burburinayaa, dadka waa la badbaadinayaa, dunyada waa la badbaadinayaa, deegaanka waa la badbaadinayaa, wixii maxaabiis ahaan loo soo qabtana iyadoo la dhaqaaleeyaba insha allah lahayn doona haddii alla ka dhigo. Markay toobad keenaan gacmaha taagaan, halkii laga soo khalday baa dib loogu celin doonaa. Marka saa ula socda ma jirto. Bulshadii in badan waxay isweydiisay dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhanto. Waa laga yaabaa inaad maxaa la yidhahdaa dii ma nihin dad cawaanaho maxaa la yidhahdaa cid ka aarsanaya ma nihin, waxaana dad qarannimo raadinaya wixii kusoo xadgudbayna inay istaroogareen. Wuxuu waa Soomaali uun magacii Soomaaliyeed baystaa. Marka inta la qabqabto ayaa meel lagu haynaya insha allah haddii alla ka dhigo. Wixii dembi toosa galay maxaa la yidhaahdaa qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland sida kuwa madaxweyneyaasha sheegta iyo kuwa wax kale sheegta, kuwaasoo dhan maxkamad baa u diyaariyada oo iyaga waa la maxkamadeynaya. Bulshada inta kale waa dad la khalday oo la isticmaalay. Sidaa uu indhaindha sheegayna waa dad waa la yuuskareeyey. Marka iyaga wixii maskaxda laga xaday insha allah waa la caafin doonaa haddii alla ka dhigo. Hawshuna saasay kusoo aftarmi doontaa. Marka reer Soomaaliland saa ula socda insha allah. Ma dhaxayso dad la leynayo iyo dad la gubayo iyo magaalooyin la gubayo midna ma jirta. Waxaa hubkaa dhulkaa yaalla ee huwanta iyo argagixisadu ay rabto inay bulshada halkaa ku nool ku dhibaataiso ayuunbaa destroy laga dhigaya, waa la gubaya tota, dushana waa lagala socdaa, meelay yaallaanna waa loogey. Sidaa idiin sheegay hadda yaacaana kiisii ordayaba waa la gubaya, dadkana waa la qabqabanaya, sidaasaa loo xanaananaya. Hadhowna muhimadu waa lagu helin doonaa insha allah. Marka saa ula socda, wax waliba okay, wax waliba waa khayr. Soomaaliland wax maanta ka dhul yaalla oo u haray ma jirto, wel kuguduwey cir iyo dhul iyo farsamo iyo tekniko iyo qorshe iyo takhriid iyo khubro in waliba way isugu tagtay dhulkay dhigtay. Dhulka ayay dhigtay, qorshihiina waa degsan yahay. Insha allah minutku doonuna dhici kara, ma aha wax la yidhaahdo saacaddaas u dhacaya iyo maalintaas u dhacaya iyo wax ku war heli doontaanu. Hubka argagixisada iyo huwanta gacanta ku hayso oo la gubay oo la baabiyey
dadka gacanta ku hayo oo la soo qabqabtay, magaalooyinkii oo badbaaday, dadkii oo badbaaday, shicibkii oo culayskii iyo dhibaatadii laga dulqaaday reer lascaanoode, yani argagixisadii hubanta maanta ku dul shaqaysanaysa. Intaas ayaan idinku bishaareynayaa. Halkan aynu ku wada soconaynaa war kasta oo soo kordhana adigala soconaysaan insha allah daal ka dhigo. Waan idin salaamayaa, waa wax la meediya ku xidhnaada haddii aad doonaysaan warar joogta insha allah. Mar kastana sii sheergareeya oo ummadda inta kale warka inta aragtay sii gaarsiiya. Intaas ayaan idinku codsanayaa insha allah. Waan idin salaamayaa. Waa maalin isniinahoo maanta waa 20-kii November insha allah. Khayr fara badan aynu isku ognahay. Soomaalilana saa ku ogaada, waa dad naxariis badan, waa dal naxariis badan, waa dal dowlad ahaan u dagaalamay ee aan u dagaalamin qabiil ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.